ugaas kamid mid kamid beelaha Soomaalida ayaa maanta lagu caleemay magaalada Kismaayo wariyahayaga Waabari Aadan Waabari ayaa warkan Kismaayo ka soo diray kulankan oo ahaa mid si hirsiraah loo soo agaasimay isla markaasna lagu caleemay ugaas Muuse Maxamed Cabdullaahi ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ah maamulka Jubaland xafladda caleemaysarka qayb waxaa ka ahaa bulshada qaybaha kala duwan sida odayaal dhaqameed dhalinyaro iyo waliba habeen bulshada weyn tii ka soo qayb gashay madasha caleemaysarka oo warbaahinta la hadlay ayaa u rajeeyay ugaaska in uu Ilaahay ku astro xilka loo caleemaysaray dir waa dir marka waa ku faaneynaa waana ku faraxsanahay qoladan meesha fadhidan hadda inaan wax idan dheernahay ninkaan ayaan u sheegaynaa inta waa kaftan waxaan rabnaa marka hadda khudbo badan looma baahna waxaan rabnaa in walaalkeen waan u ducaynay in Ilaahay ducada naga aqbalo haddana ugaaska ragga aan u yeernay inay caleemo saaraan oo sida dhaqanka ay waafajiyaan hadal badan looma baahna gabdhaha aad u saxabaynaya ayayadana aad u mahadsan yihiin waxaan maanta soo dhaweynaynaa oo meeshan dhammaan salaadiintii Jubaland ay iskugu timid insha allahu soo dhaweynta ugaas Muuse Maxamed Cabdullaahi oo maanta bedelay marxuumkii ugaas Aadan Sawaa salaadahaa ayaan maanta isugu nimid asaad Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu ceebta Ilaahay la asturo garabkiisa Ilaahay galo salaadiinta hadashayna intaan hadlina waa ku ballan qaaday in lagula shaqeeyo Ilaahay idinkii soo dhawow cumrigaada ha jiro cumrigeeda ha dheera insha allah soo dhawow intaan soo dhawow tan kale waxaan la hadlayaa ugaas Muuse ugaas Muuse ma ahid saacadan laga bilaa ugaaska beesha sure waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed waxaad ku soo biirtay golihii dhaqanka waxaa laga rabaa inaad dadku cadaalad fashid waxaa laga rabaa dadka inaad wax saan fashid waxaa la rabaa ninka soo Soomaali ah oo gar ku soo dhigtay inaad gartiisa qaadid waxaa la rabaa ninka soo Soomaali oo maskiin meel fadhi inaad ag fadhiisato la xaajootood la hadashado si kastaba wixii uu qaban kartaa uu qabatay waxaana ku leeyahay hool adag baa lagu dhiibay garabkaaga Allah galo garabkaaga Allah galo annagana waa kula shaqeynaynaa aad iyo aad baan kula shaqeynaynaa waan ku soo dhaweynaynaa madaxda mas'uuliyiinta sharafta leh halkan fadhida aad baa idin salaamay waan la mahadsanahay taariikh ahaan ama historical ahaan wixii aan ugaas ah oo na soo maray especially qaas ahaan Jubaland ama Kismaayo ama Jubada Hoose taariikh ahaan waxaan ugaaska hadda aan caleema saareyno ugaas Muuse Maxamed Cabdullaahi ugaas hadda aan caleema saareyno waay si wa u yahay si ma ku yahayna wuxuu u turjumayaa position meesha ka ninka baxay oo ugaas Aadan Salaad Sawaa oo Alla uu naxariisto bishii soo aan soo dhaafna geeriyooday waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala intii ugaas ka horreysay iyo inta ka dambeyn doonta iyo dhamaanteenba Ilaahay inuu u naxariisto annakana waxaan leenahay Ilaahay inuu naxariisto waxaa ku soo naayo kale xarna marka ugaaskaas waxaan ku sameeyaynaa bedelitaan waayo ma jiri karo qabiil ma jiri karo aan ugaas lahayn in uu jiro waxa suurta galay maaha ama ha ahaado mid register ah ha ahaado oo diwaan gashan ama mid aan diwaan gashanayn ba ha ahaado waxaa qasab ah laba qof ama haba yaraato ama ha weynaadaanba wax Ilaahay uu wuxuu sameeyay ulul amriga marka la sameynayo saddexda qofba leadership inay sameysaa diinta lagu sheegay inuu qof hoggaamiya ayaa loogu sheegay marka positionkaas ayaa oo space-ka ka soo baxay ayaan waxaan rabnaa inaan aan buuxino sidii ay noola ogaadaan dhaqanka Jubaland iyo deegaanka qabiilada ah oo aadka ugu badan oo walaalaheen oo nala loonahay ama aan la loonahay ama oo isku dhaqan isku dhiin isku dad aan nahay in ay nala ogaadaan in aan ninkan ugaas u magacaabana ama aan u dooranay ayakana ay nala noqdaan dadkii marqaanti ah marqaanti waa mid dhintay iyo waa mid nool ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanadii ugaas Muuse Maxamed Cabdullaahi isagoona u mahad celiyay bulshooyintii ka soo qayb gashay madasha caleemaysarka waddada inay duubka ayaa si gaar ah u mahad celinaya waxaa kale oo mahad celinaya dadka ka soo qayb galay dhammaan rag iyo dumarba oo soo ajiibay maartay caleemaysarka soo ajiibay ayaan u mahad celinayaa dhammaan ayaan u mahad celinayaa waxaa kaloo mahad celinayaa beesha aniga isoo duwatay oo ugaaska isoo duwatay ayaan u mahad celinayaa
وابران وابر سومال كابل كسمايو.